durbtan gabadha ay durbtan gabdhahayni gabadha markii li weydiiyay durbtan jiir wal oriya soma gabadha ay durbtan jiir wal oriya soma shukran jazeelan jazeelan aniga waagi wax idigaalay inta kuli ku ma shukr raagi maragt awu dar waxay jecel yihiin in gaca governor oo gacan ku hayse gacan ay ku haystaan remote control sida balka tv da lagu bedelo in go'aankiisa qaato horta go'aan xun waxa ka daran marka maamul hayso go'aan darra ee go'aan marka laga suga marka meeshii waa nidaam dawladana deeqo waa in dawladda ay kala dambeyn ay lahaato governor aan rabaa waa sahlan tahay لكن ماشي نين جو آن نقول كم فعنو نين فينا قادنا نقول كم فعنو صابت واحد وش شوي ده لبوا وفينا أي ولا ليال هير ماتشيسا ماشي 2013 عودة ديجا سيسين 2017 عودة ديجا سيسين يدود عاتو التاجنة ولو شونه مركا إن أنا واحد إن غبتنا أنا مركز إحيسا